gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye axmed cabdidheere warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga kulmiye ku leeyahay gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa uu baaq degdega u diray musharixiinta ka sharaxan xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ee doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka ee dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan dalka waxaan u sheegay inay si degdeg ah u soo bixiyaan cashuurta uu sharcigu ku waajibinayo wax dhibaanada ka sharaxan xisbiga talada dalka ayaa kulmiye bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin maanta waxaan isugu keen yeedhay waxa weeyaan dabayaaqadii baynu ku jiraa doorashooyinkiisa saaraa golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ayaamahanba waxaanu wadnay wacyigelin iyo ogeysiis ogeysiisyada mid ka mida baan doonayaa maanta inaan u sheego musharaxiinta kulmiye meel kastay joogaan haddii golo deegaan u sharaxan yihiin iyo haddii golo baarlamaan u sharaxan yihiin labadaba waxaa jirta cashuur ku waajibtay oo sharci ah oo xukuumaddu ku waajibisay inuu bixiyo nin kastoo musharaxi cashuurta faylashii baanu xaraynaynaa 17-ka bisha golaha deegaanka waxaan jecelahay muddo 2 maalmood gudahooda gobol kastaad joogto ninka musharaxi inuu lacagta cashuurta soo shubo ee xisbiga kulmiye ka sharaxan hadduu gobolka hargeysa hadduu joogo maroodi jeex oo uu ka sharaxan yahay gobolka sool hargeysu ku bixin karaa hadduu joogo sool jooga ama sanaag halkaa uu joogo ku bixinaya qof kasta cashuuraha berriguu tegayaa lacagtaas uu soo bixinayaa wareeqdii lacagta uu ku bixiyey buu noo soo dirayaa 2 maalmood gudahood waxaan mar labaad idinku celinayaa musharaxiinta xisbiga kulmiye ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka dhammaantiin howlaheennii kale iyo shuruudihii kale idinku xidhnaa iyo dhammaan intoodii badneyd way soo dhammaatay wixii shuruuda iyo waraaqa idinka dhimanna inaad soo si degdega u keentaan 2 maalmood cashuurtana aad ka horreysiisaan wax walba oo maanta iyo berri 2 maalmood aad ku soo dhammaysaan qofkii cashuurta waraaqda cashuurta aan bixinin intaasaan doonaya inaan idiin sheego aad iyo aad ba u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xamse dalxa telefishinka madaxa banaan star hargeysa